faide ishe. Şeme is meher sanayna. Ana sasta idnya. Ha. Şukan sana mı çıkalım? Or ana sorda mı? Ya? Ana sorda mı? Ya anak. Ada isu şukan sana mı? Wa şukan sana mı? Hayır. Mufamino. Mahavada da muhanku makna mülene. La ilahe illallah. Brother. La ilahe illallah. naagtaada hadda ogaato kawnaga si naagtaada moogaanis badan waan ku dhahay awdana ku saar farxad igu saar walaal jiraa thank you bro thank you ani wax dhan wax la usmeeyo ma taqaana ani bir america iska noqona meesha aad kali gaado way marka in aad wax ka heer bislaan rawa thank you bro thank you oo ilma adeer aan wahay bless you bro sheeg laakin okay bless you yeah man bro one life thank you bro okay thank you amna shida thank you man waa dua baha kula kula sasa sugna brother okay man hi hi okay. hi brother bye bye laakin waxaan ku diina arooska maxay tahay weeg dambo ma bir iyo bir dambo laga dhigtooba de aniga hadda lay furay abdulla xataa miyey dhamaanin ana duulka xataa waxaan ku dhaw weeg dambo laakin weeg dambo aroos ma dhacooyo asaas ilaahay uu ka tagin macnaheedu qeyrka ay soo galma aragta islaahay uu san ka carabayn jaanski uu ka fakan camal ka fakanin ha ha sax waay walaa cudada ma dhamaanin laakin maalinta cudada saas u dhamaato saacaddi ay ku dhacdo hor meher ka samee haye haye inda bax mashaallah alhamdulillah haku intibaab soo taaday maxaanka gurgis ma u raacdaa biye qotral walaa soo taaday warunta waay bas bas waxa shaqaysan banaanka mashaallah saaxibtan amaant maant dhan xawdna amaanay arinta gurkoodana waa ka wada hadlayn raawo haa haye mashaallah baxsan gurga arasaro san ka dareemay amaant mashaallah oo ruur ma jiro haye ba saaxanina haya mashaallah baana haye habibti gurgaaga waaye hada family aan qanaay marti ma tihid qolkaaga kaliya mashaallah haye tabiyo subax yahay haye baana haye بنتي وشباب صدق لو يرى شو اسمه اسمه دخل صدى ببعض هاي وعلى البحر مجرى مرينا لا الى الا بي ما تيسو شيء وسع وبايو اه ما جي السلام عليكم وعليكم السلام ولا المفي عندها المفي انا الحمد لله هي زيت خير الباب قديم ما دابور كلا غلط مرة قول كلا سو غلط ايه يا دونس anigu anigu waxaan doonayaa dad ajaban doonayaa adiguna ajaba ku dhash ma ima dhalin laakiin imi oran qofka guriga soo galay intuna maanta way manasimaa waxa ay guriga soo gasho walaal haa soo gashay haa tii guriga guriga kuma arkin bay maaniga haa waan joogaa walaal oo guriga ka tirsanad haa anba waligaa kuma aro qofka maanta ay qorsoobay wallahi ya en waxa samaynaysaa anigu shaqadeeda mubtahay galafanin hey i'm so with you oo yogar waana mid qanmiya may wurda fulana walaalkeed baan hayaa fulana waan saalo ku kala Allah soo qabso ee soo xujuran gabadha ma mid qanmiya Allah da flow soo dhawo ma sha Allah hada baahanta ma biya ku keenay ma sharaab baan ku keenay wax qabo wax wax kulul bal wax xiligu casaan ku keenay ma sha Allah farxsan waxa jiro gabadha ma daadamay may gabadhu waa gabadhi reerka ka shaqeynaysay reerka shaqeynaysa ha ona waddan imaarad gurigu dhex joogtoon waxa ay u sheegay maya waa fiican tahay gabar fiican weeye laakiin hadda
وام رالي ما رالي وهي لكن نوع كلام كوبر أيها هذا نوع كلام إسكت أنت مستوى محقوق أنا إيش والله وما والله شندي محقوق والبيو نسي بيو ها وراش ما هي سيمباتيك أنا بده إدرس أمي ما هي قبل جودة كشيدن تابي ما هي جودة كشيدن تاي لكن وحوي هرت الطفله بقى لك هو قاعد الله ما أنت إبرس ما قاعد سأقولين نحن ما دام قشيد شق بتاعي لكن تاني معها صدق واحد صدق بعض طاعي أنا ما صدقه سبحانك يا عظيم ما أنا صدق تنو صدق بعض طاعي أحمد ديق ما تشعل كوا يا أحمد ديق ما تشعل ورلوت كي هو محمد ديق لوت كي سمعتن ور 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 أمس ورلوت كي ور أمس أداك واحد يا رجع والله ذي كعيرتا ور واحد يا رجع والله ذا يا ولا اسمعي صنتها والله محشي أب ما صنت نعم هذا قبل هذا هاي بالأرض أنا يقولك والله الله ينعي. أيوة أنت أخر ما بقصون تيجي. ما يقولها شو معه ما سنتها والله. بسكت. ما يبسكت مرة. ناي بسكت مرة ما سنتها. هاي هاي هاي. أنا كوعي. أرمي أنا كلا إنه وقت قبل أن يشي كذا اللي قد داعي. عجب. وحكى قدر. مر الله مركز السوق عليه. مبارو ولا لا معجب هذا نقولف. هواي سيء عجب ولا شو هذا أكتر عجب واحد الشيء. عجب واحد الشيء وكان كرم. سودي أركي مش واحد نايستين معلوم ولا ممكن نوع تواولاشة أو أبتيا أو تا أغير بقى تا سوني وروحها إني قد داعي حد شيء كذا وما تشوك نقي وقت كلا هاي نوع هاتي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مفريش كلا يه وحي لا هذا وحول بين المسعود سيرتي مهنا صح وراني هايا سودا باروت ولا دلي يا دلي باروت باروت وحد دلي بس بس يا كامل حكي لي ودلي باروت حبت لو دلي انت ما جوكتي ها وجو مو هبتا ها معك قبل يسميشه انا كرمت ايشك من هنا انا سوشيال خالي باروت سببت اشر خان شيء محاوي بارود بس بس يا كامل هاي أفضلتين وحيد دهن بارود نو بلمي دهن حبت نو بلمي ساس أهان أنا وكوعي عشر خال أسمي بارود سان نفتد وبد بعد يوم فانت كتبنا معاه عين واحد حلين من دين قليان كتب بدأ كتورين أنت اللي دلي وبدل هو توري أديك واجوك تسمع واجوي ها بد مركل وطورة واجوي. ما قبري لقي شو جا؟ سأملنا أفر بري واملنا أفر بري لقي شو جا ها؟ أم حنا بسوشي قسنت. هذا بني سوشي قنا. مركل بد كطورة هاي. نفط ما كوجرت مسميدو هاي. ميدو هاي بد مركل وطورة. كتبنا معاه داعي. مركل مندي كدرن أنا وصعب صد وقت صأرضي. مال إيرا كفيري هاي. وخادم بد كسي طورة لكن بد مركل وطورة أسميت هي بكطورة. أوكي فقط هذا ما شو أنا جينيسا ويهاتي كاستم بيا وأنا أمانك على سجن فقط كاستد كاسا أركيسي أديك أنا ما كنت لي كرام أمانك أنا سجى أنا مسؤول إسكا إسكلاف فقط مسؤولية أمانك على أنا جينا صارمتا حتى أساس جالزتي صحيح أنا كهرباء ويهاتي كاستم بيا أنا أنا شغل كولين أنا ما كنت أيسهل أوكي فات بحات كده بيس لالي والله استنا كهربا ماشي أنا نجيسيت أنا جيها هذا نجيها ديرتين تلي أنا جي عيدي ده سرعة هنا مش هالصور كنا أوكي let's go نيها وحنكو هيا good news وحنكو كنا دابا عجيب أو strong مركا حنوك أوردن مدريمس een markii aad cuntidna waxa dareemaysa hurdo hurdo iyo xooga ma taqanaa jirkaagu inuu isbedelo si si igso garsi si
Barut, isku dhibo waa midka ku caafimaad lahayd. Marit, kaniin cadaa arki jiray maxaa waa kaniin oo jaalahay oo buruuy. Dawadan special waxaa laga keenay Germany code. Marka aad cabtid caafimaadka aad ka heshid markaas aad ogaan doontaa. Isku dhibo. Xayir kor isoo qaad. Waqti kale ahayno ahaatee gabadhii aad abtiga u ahayd xidneyd maxaad wax ii haysaa maxaad war ka haysaa war horta mar alla markaan guriga soo galo baanoo dhammuudkii waxaan ka noqday waan degay mugti war baan ku hayaa haye anigu way iga go'an tahay haddii waan jabhadaynaya maanta laga bilaabo jabhad caadiya noqonayaa haye haddaana taa kaga shaqeyn annagu landeera ah oo ilaahay gu og landeera ah ya miya reer yaroo ma aragta ya oo dee hadda bilaa macniga sida kii xumaaya kaarla kacdhaf la odhanaya bilaa macnigaas ma garanaysa horta haye ma garanaysa horta inkii kii xumaaya dee dallaawa ahaa haye kaarlo baa kaarlo kii baa noo bootay inay gabadh naga haysto reerkoodu waa ajo qoladii berigidde berigee hata kuwii berigiyan ma aragta isgalnayna aynu isdili jirna isdili jirna dee aanu gabadhu u haystaa dee aanu u haystaa wax kale u haystaa wax kale maaha ninkaas wey ninka halkaa inoo galay caawa waxaa iga go'an caawa kaarkan waa haystaa lagu geliyay meesha mugti haye inaan gabadha kala soo dhex baxo ma annagu noo boodayn karo annagu weliba laandheera war meeshan laandheera iyo laangaab midna ma jiro waa shaqeyn meeshan sharci baa shaqeynaya wax derbi isaga dhici kara iyo wax bastoolo isu qaadan kara meesha ma afrikaad mooday waa laiskugu yimi yurba oo aad laandheera iyo laangaabaha la isku dilaaya miyaad mooday waa laiskugu yimi meeshan sharci baa ka socda ee shaydaanka iska naar meeshan ninkii dembi gala dembigiisa lagu qaadi ninkan dembi gelin dembigiisa lagu qaadi maayo ma garatay marka laandheeraan nahay afrikaad umalaynaysa laandheeraha la dhihi jiray anaa reer hebel ka badan iyo annagaa reer hebel ka badan meeshan wax kala badan iyo wax kala yar ma jirto ubaa lagu kala bixiy caawa hadda halkaa kuu keeni waay gabadheeda abtigu hadda keeni waay anaaba dad ayan baan ku ray daflow waan ku aqaanaaye haddaad waxaan booteynaysa haddaa rag iska hortiba haddaan waa ogtay alsuuxi waay suuxyaani taatikada hadday xumaato dee maxaa hadaabad suuxaysa adoo suuxsan baa lagu qabane waxaan ku yiri suuxintu waa daraarta cad way haye laakiin hadda hadii markii noqotay 12 noqoto unbaan gaadi wareede wax ma kuu sheegaa bal horta bahashan inaga xeree talana anaa kuu haya tala weyn baan ku haya horta inaga xaree allaya wuxuu sheega taltalka ugu jooga qaxooti xunoo muxuu ahay ta loo dawarayaa taalee talkaba lacagu sii halkanay ka shidantaa qabyaaladu halkanay taala nin wareersan oo baar fadhiya oo anaa reer hebela leh muxuu taray oo qaxooti ah oo afartiisa caruurahaba ku filaan waaye oo kasoo cararay oo derbiga fadhiya oo fadhi ku dirida muxuu keeni waxaan kuu hayaabes waxaan kuu sheegaya taladaydan kuu sheeg gabadhii idil ahayd ee looyarada ahayd waa inaad u tagto idil baad ogtaa in weelaal iyo saxuun iyo adduunyo iyo laygu dhaqto war dhaqida maxaa keenay hadda dhaqidi ma jirtay bal fadhiiso adna markaasaad moodaa daqlo maaha
مركب قف كما كلام مال ميسون عروض بكل ويل وين ولا بعدين ترى يقول صوت اللي بعدين ترى كده ما راه ما نعرف وانا اسكراد الله مرة كل هذا قبل هذا ابتدى قطعه شعي انت قطعته هاي ولي بقينا تصبر وترى هذا انا ما برأي انا ولي ب تم حدا مركب قبل ما بربتي ده ما حد انا مركب يقول له قيني انا يوم ربتي عجوا كده استمر هذا بترى ادل صبر ادل يعني ما عرفت طيب ادل انا ماشي اسوي ادل واحد وصبر يسا دنت هذا مقار سجارة لو بسيحده هذا مات أنا صفرني. أنت حتى صفرتين ما قبل ما جورسان كلها أنا قه هذا. هدي هذا ما يصير. أنت أقول تبتدي أو ترى. هذا لبقى فوق خروج خصوصا مرتوات خناي مش. وأنا كده لوني. وحبك هذا وكده شان بعنا ملهى. وأنت إنه ما يتبغى تقول لكن هذا وحد اليوم وحد اليوم مش ما تعلق. أرين عروس بتعلق. مرك وحويه. هذا سو بريدت. محاولك أنا أكثر وأنا أنا أح لوير ده. لوير كنا. ما قبيل نمال صاحب نمال لوير نيما او قتغا لوير نيما قتغي ساعد شكا سبان كويري لوير نيما او قتغ قتغ وحتر هذا قبدين ابتغ او اها بان ربا ان اد نقت لوير اذن كو كلسون اذن طالما كو هيان هاي ار يدل بنك ويرن هاي باش مربر وين شقيسه مكتب بس ده اللي وحا وادي ير حق دم بها لو نقد مكتب اها بل تريجيسي أتنا حطن كيس كقل أنا إدري بدأ تريجيسي نسقاب أباهنا هنا ترجع وبابا كل حشرة وإلميسي وقبل يسي ويجي أو كجوارين ها أنت وكجرا ودنا عاسو كوضع أديكم بعد ما أنا أنا دنا عاج كوض أنا ودنا عاجن كوض يا مسلا ها يقول ده ولا وين يقول ده ولا وين بصح إذا أنا حد ما أنت نو تبيه بواكا وكوكا سلام عليكم ما أنتوا حالين هيا فرحدي أدونك ما شاء الله مهرك أنا بوس باس هي ما أنتوا لعيها لو مرقاتن هروسي وغنينا هل مرقات ارتواكنا وابسده تا كان ديمنا ساكن سحاي ساكينا ديار وهاي شكل اسكو دماتي مش خصم قصوه قصبنا هدا مسؤوله تايا غبر دنو ولا شاءه انكم مهرينوسا صاحبتي ولا شيء يغوين واي مركا غبرتان نينك سفيعن ولا دردارن شي قورتيسيا أذن كوج أوجه قبرتاس وأنا ما تبحت عدني حقا قلنا كاسو دب جمعة كده بس خلاص كده ما تبي مقول مهرك معك بدن كدين كان معك بدن هو يستاهل وقادم هذيك محا إيوه هلا هذيك وحسم علي شيء يعني بسم الله بيتك الباقة أملاين أني أسيقوا أملاين أرك صفرة يا أرك صفرة أملاين أسيقوا الأكاد من صفيرة أسلم أملاين أروسك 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 العريس جاي يرجع كريم don't worry man تمشي كده ماشي فلس وقاعد اوكي بينوت يلا كريم سانو alright man اساس الله تعالى اسلف ريستا حبسوني يا سكيتي هيا ها سو دو هذا اي اموري اي عروسك واكلا عروسك وامادي دمشي مركان لو دمشي اي نقت موقته عروسك واكلا لا بد ماشي ما شاء الله يا ابن نصيب بدن قف كان نصيب ما جرو نينك صاحب كيس ما شاء الله دمشي جاي وامه نعم صاحبتين نكدنه دمشي هل مرقاتي واب كناي مرقاتي كل اوي باوركو كو جرا ونو داد واي مفدين كرن ما ان اورد نو اي اوكي ما شاء الله هاي الى قربكين هغلو امين هاي وا كل دردار ميا حبي غبرتان ادا كمسول ولا شا واي سفي عن نينكان اوغ سو دردارن ادانين اه كل هدو نكاح سو دحو مالمان حوغاي وحان كنو قد ما ارغتي وخير ما غري غري غا با ها marka xoga waa idin ka qaada kilka guriga taa ogta hada maalmaan xoga yaa hada dabashi waqtiga xoga hada abaar noqta abaar waqtiga hay abaar ina waraabiyo ba koole allah maac qeyr insha allah maac baaya ee gurigeega taga dhosa maanta maxaa dhac amerika doon hotel mal tagaayo maya maya hotel maxaa ka doonayna ani haaji guriga aad yar sanu ido braw ha hay dabashi xoga hada taamkin waxa waa hay marka qaatiga ba maanta waxa ma sha allah hay si fiican yahay insha allah yahay hay anu soo dhaqsana lak yaa hay soo dhaqsana insha allah okay amore hay nabad
dadkan dad hor isku rabay iskuul eegihiin boos baas kiyaabo yaa ilaahay mugoo qeyr ha ka dhigo aniga ninkeyga ha ii soo noqdo yaa dadkan arrintood waa toostay aniga ilfuur waa iga dhammaaday saasaan u seexanahan ku dhaay kaamil basas ii jajar bataatiga aan jajaro dharkaa laisla dhaqo aniga kaamilkeyga hadda marka nolosha noo bilaabo alxamdulilah alxamdulilah waxaisdahay meel kale joogtahay horta maalin kasta saasa ii soo raasaa adma waxaan ka baqacda biya dhawoosteeda gelaya cada qofkii oranaya buusiya halkani ku jirta waa adiga maalin kasta xawrida waxaan ku sheegayay horta bal maanta ii sheeg xilli horena weyaan maalin kasta gabalkaa naga dhacaadale waxba ii sheegaysaa maanta ii sheeg horta ani adi jaamacadda 2 sano noogu dhiman ogahay intaasoo sanana waa soo dhiganayna ano soo ma garatay marka 2 sano markay dhammaatane waxaan rabay inaan kuu sheego ani adi oo jaamacadda dhammaynay inaa laddan u laaban anagoo heshiisa oo jecelkeena in heshiisa soo ma garatay dacada kuu sheegooya de waxaas dhe mar badanaa isdhe waqtii waqtii aa wax ugu sheegtid ama waqtii oo waxa ku fahansiisid laakiin maanta waqti ku sugsugsug jacaylkaala samcada waa runu inagoo labala dhaban kan awbade hayskuul hagaasa kusoo dhammayna xaggaasa u laaban doonaa laakiin jacayla jacaylku ma nuinkii oo dad isjecel may ama dareemaysa inta waqti aa kula soo qaadanayay cashada isla soo qaadanaynay baashaalkeena 2 sano jaamacadda noogu dhiman waxaisdhaawa isla sii wada joogi doontaan soo ma garatay excuse me jacaylnaga nagu dhexay ani adiga walaala isa soo koranhe ay gu ciyaari dee may walaa ciyaar maan inaa maanta wax walbo oo qalbiga ku jira inaa kuu sheegaa soo ma garatay ilaaha ilallah horta afarta ani adiga yani labadan hooyo waa isnaqaanaa isku meelaa high school waa isla soo aadnay hadda new yorka jacaan isla joognaa labadan waxaana walaala hadda ay kirgaris wax kasta ii samaysidna walaashaa kale ah oo walaashaa kula dhalatayo isku meel kusoo wada korteen abaa waxaa leh qofka isla soo kortaan oo isdabacad isfahantaan inuu ku guursadaa fiican soo ma garatay marka qofka isa soo kortaan hadda isla dhaqantaan oo meel isla aadaan jacaasa dhigataan waxay ka dhigan tahay isaga ku guursanaya wiilkaas saan u shidan stalishka abaa mkuu qalmimiya ii sheeg adiga dee horta qalitaanka iyo qanatiin kale kala saar horta wixii marka ugu horreysa naga dhexeeyaba walaaltinimo adigu waa qurux badan tahay waa shidan tahay waa ogahay weliba inamada meesha dee ugu hablo badan baa indhaha kugu haya laakiin aniga maaha waa ogahay hablo badanaa indhaha ugu haya laakiin hablahaas indhahayga ma eegaayaan soomaa indhahayga adiga ku eegaayaan wallah oh my god ani adiga cato inaan walaalo nahay weliga waxa ku fikiraynin xataa halo ama deeq babe babe anku I'm gonna call you back babe anku kusoo celinayaa xogaa wax yar baan ku jiraa hay babe hay iga raali noqo maxay tahay babygan wabilaas jeclaaya axmed deeq la dhaho oo intu joogaa london ma 2 sana telefoon ku sheekaysanayda anaa maalin walbo meel walbaa tigta anaa kula joogo meel walbaa jigto waa kaa soo raadiyaa marka ma 2 sana telefoon ku sheekaysanaysa dee 2 sano wde sanad ka hore isbarna laakiin 2 sano dee waa iska wax yar marka waa caadi aan wax weynu ma arko barashada marka dhammaysto aan lana tago buu rabaa inaan markaa is aragno oo aan iskursano ma sanad ka hore isbarateen ha ninkaas sanad ka hore isbarateen anaa kaaga xaqle soo moogi waa ogahay laakiin adiga waxba imaad sheeganin oo soladana degana soomaan ha aniga islandana isku arkana markaasna markaasna labadeena waa tartameena dee qofkii ma aragtay tartankaas ku guuleysta adigu calfanaya hadduu ilaahay yidhaahdo taani isagaan jeclahaye anigana adigaan ku jeclahay soomaa ilaahay baa horta oga calafe qofka calaf ii yeelan doona ilaahay baa makaan jeclahay baa maka ay jecel baa ma garanayo waa isku sugi doonaa lacalfka ma ogina ilaahay baa ogee beentaa maa taasi hadda soo baxaysha ma iraacay Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Telefkiis ma shaqeynayo.
horta hooyadii waxay igu tiri masterka maalintii aana shirka gelin wiigii ka horreen hooyadii arkay igu tiri bisha sideedaad buu soo dhammaynaya maybe hadda wuxuu dhow yahay markuu yimaado maaragtay I don't know horta wuxuu surpriseku noqon doona saan u fadhiyo laakiin jacaylkiisa waxaan dhahaya bilaasarta baan ka aqbalayaa kii lahaa saddex aan kula gursanaya laba kasoo fakar buu yidhi waa u diyaar labadu waa anigay mid kale igu yidhi saddexna waa aroosi karaa afarna uu ku socdaa isagoo bush yar ku fadhiya ayuu afar ka fakariya inuu guursado maxaa umalaynaysaa mid caga qabana raggu soomaalidu weligood iyo allahooda xataa hadda generationkan isbedelo xataa weligood isma bedelan iyagu horta anigu maanta axmed deeqan maarata ma rabaa janis ugu dambeeyanaa siiyo waxaan rabaa inuu ogaado inuu gabadhi ista ku noqdo weli u rabo inuu arooso ila arooso aniga because ninku jecli kuma dhaha inagaan kula aroosa saddex baa aroosi karaa afar baa aroosi karaa inkastoo nimanka soomaalida aan la kala garanba jacaylkooda inay ku jecel inay ku necab yihiinba isagoo ku jecel hadduu doona uu ku dili karaabo iisi marka niman karan karo marka oh mashaallah thank you oh jana gan thank you axmed deeqo aanten haye ka sheeka quraacdan ku siiyey mashaallah inaba caadi maa muqmad goorma kugu dambaysay muqmad ma maxsus idinku maxay dhahdaan ookac haa anaga muqmad baan idhaahnaa ma garat maasa axmed deeqo horta ma kasta maxamed deeqo waan kula jeclaad maxamed deeqo waan ku rahdaa mugta isku mid waay axmed iyo maxamed isku mid waay maa haa waxaa maanta mugaras wa rabaa inaan ku weydiiyo waxaan u baahanahay baswordkaaga foonka baswordka telefoonkayga kaas inaa ka hadalta sinema leed wacad hoo waxa waaye 115 waaw wallaahi xamuud inaad ii diidayso ma garato heesi kugu diidas maasha allah aad baa ugu faraxsanahay bal waa ka sheekee wadkaca maasha allah inaba caadi maaha hada ma sameys ayaa kalaha ugalaysaa ma fahanti wejigaaga waxaa igaaga jira cawar cawar camale maxaa dhacay dawada ayaa si fiican u shaqeynaysa waa sidii la rabay okay hadda akhyaarta waxa waaye nin inaag isqabaatihin alxamdulillah arrinta waanoo dhammaantay ay boosboos horta nin wanaagsan ataa maasha allah thank you very much balanta waa kasoo baxday horta lacagtan akoonkan ka arkay sax marka hadda wixii ka dambeeya ani adiga kulley markaa meelaha qaarna maala ma aragtay aan jilna sheekada problemmainsha allah adna maxaa sugu sahlay gurigaa gal laakiin minyarada birha iloobinya waa isku dambeysan gowdha anigu waa idinka tagaa ma fahm marka gabadhan ilaali adigana igaarka ilaali xabiibkeen anaad ninkaaga aa mogtaa laakiin hal midaaro aan ku sheego ana habeenkii ma kula joogi kari situashkayga ujeedaa ma fahamtay markiin ay raalli ay noqoto aan jeclaan lahay laakiin waxaan rabaa maalintii uu dhan binaada kula joogo bas waqti kula qaato yeri horta adiga waxaasaa ka walwalin haya waa ogta anaa labadan jecel isku muguursanin sax ma fahamtay sax meeshaan diil la jiro sax macnihii waa la kala shaqaysan weyaan fahmusa marka waxaa waaye aniga xilliga adii jeceshahay ay imaan kartaa habeen ma kugu xiraayay maalin ma kugu xiraayay waqti kasto
ما عرفت لما كي واحد استمانه حتى أنا بابور كي بحبه يلا صح وابح حياة أدنى بروجا وكان ساقل بتجد بريا نوبلا إن شاء الله بتجد ياي باي تشاو يا سلام شركه رويال فود اندستري iyo waliba transco group waxay idin ku bishaareeyaynaysaa inay idin hayaan tuunadii dhadhanka iyo waliba tayada wanaagsan ee boqorka tuunada waa king's tuna waxaana ka helaysaa nafaqada maskaxda jirka iyo waliba lafaha kobciya dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kala ah dhammaan dalalka Europe North America ama Waqooyiga America bariga Africa iyo waliba dalalka Carabta hadaba la amaan dhadhankiisa ka doona boqorka tuunada King's Tuna ku tirsa lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy bir waqti kasta aad doonto adigoo jooga gurigaaga shaqadaada xitaa adigoo jooga waddanka ayaa diri kartaa marka ugu horeysana waa free waa bila khidmad asuun tuman qof oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo dhigta 300 dollar ku tirsa lacagtaada Transfer Galaxy 3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fulo jadwal ku fududeynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa waxa hubaal in muddo 7 gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jirka iyo mid miisaankaagi la xiriiraba waa ballan in marihi iyo dharkii markii hore ka yaraaday ama ciriiriga kugu noqday aad dib u xidhan kareyso hadaba ku xidhnow 3sizedown.com jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan kareysaa website-ka 3sizedown.com qiimihiisuna waa 9.99 pound ha moganin 3sizedown